waxaan oo wanaagsan daawada meel walba aad joogtid ku soo dhawoo barnaamijka falanqaynta siyaasadda ee arrimaha sirdoonka ee Maracadde show qodobada barnaamijkan kugula wadaagi doona waxaa ka mid ah isbahaysiga dhanka militariga ee Ruushka oo hoggaaminaya oo durba ka walaacsan amaanka xuduudda dalalka Afganistan iyo Tajikistan xogaha ku saabsan qorshaha militariga Ruushka ay doonayaan inay dhaqan geliyaan xubnaha lagu tuhmay dilkii madaxweynaha dalka Haiti ee la toogtay iyo shakhsiyaadka loo qabtay inay dilkaasi door weyn ay ku lahaayeen dawladda Afghanistan oo militariga iyo komandooska ugu badnaa u daabulaysa gobolka Badghis halkaas oo ay kula dagaalamaysa kooxda Taliban iyo madaxweynaha dawladda Turkiga oo yiri waxa ay doonayaan inay annaga hubka aysan naga iibin laakiin ay nagu hubeeyaan cadawgeena xogahaas iyo qodobo kale ayaan barnaamijka kugula wadaagi doonaa ku soo dhowo mar kale falanqaynta siyaasadda iyo arrimaha sirdoonka ee Maracadde show iyadoo labadii maalmood ee la soo dhaafay si aad loo hadalhayo walaaca laga qabo isbeddelka dhanka amaanka ee ku imaan karaya dalka Afghanistan macluumaad horena aan idin kula wadaagnay cabsida dowladaha Pakistan Ruushka Shiinaha iyo sidoo kale Iran ka soo wajahaya dalka Afghanistan ayaa haddana waxaa soo baxaya macluumaad la xiriira dawladda Ruushka inay durbay bilaawday sidii galaan galay ugu yeelan lahayd amaanka guud ahaaneed ee dalkaasi Afghanistan iyo inay iska adkaysay ugu yaraan fadqaloonyin dhanka amaanka oo Afghanistan kaga imaan karaya Isbahaysiga dhanka militariga ee dawladda Ruushka uu hoggaaminayo ayaa waxaa lagu warramayaa inay u diyaar garoobeen sidii ay taageero dhanka militariga u siin lahaayeen ciidamada dawladda Tajikistan iyo ciidamada dawladda Afghanistan si loo adkeeyo xaaladda guud ahaaneed ee wadamada dhowrka ah ee xuduudda la wadaaga dalka Afghanistan macluumaadkan oo lagu baahiyay warbaahinta Jerusalem Post oo Israa'il ka soo baxda waxaa lagu sheegay in isbahaysiga military ee Ruushka uu hoggaaminayo ay u codayeen in la taageero dawladda Tajikistan si ay ugu yaraan gabi ahaanba u adkeysa amaanka xuduudda Afghanistan ay la wadaagto halkaas oo goobta ugu horeysa ee laga baqayo in kooxda Taliban iyo kooxaha kalaba ay saameyn kaga yeeshaan amaanka gobolka Isbahaysiga dhanka militariga ee loo soo gaabiyay CSTO oo ay isbahaysi military oo la dhisay kun sanadkii 1992 ayaa waxay ku dhawaaqeen inay diyaar u yihiin inay taageero buuxda oo dhanka militariga ay siiyaan ciidamada Tajikistan iyo kuwa Afghanistan haddii ay ka sii darto xaaladaha dhanka amaanka ee xuduuda iyadoo ujeeddada ugu weyn ee laga leeyahayna ay tahay in biyo halkooda lagu mooso inta aanay gaarin wadamada kale saraakiisha dhanka sirdoonka ee dawladda ayaa waxay sidaasi u sheegeen warbaahinta Interfax ee ka soo baxda gudaha dalkaasi waxaa lagu warramayaa taageero la siiyay dawladda Tajikistan inay door weyn ka ciyaari karayso in qataraha dhanka muqaawamada aanay dhanka xuduuda ka soo gudbin oo Afghanistan ay ku ekaadaan dawladda Tajikistan ayaa waxay dhawaan ay ku dhawaad 20,000 oo ciidankeeda militariga kamid u daabushay xuduuda dalka Afghanistan ay la wadaagto iyadoo ujeeddadu ay tahay in gabi ahaanba Taliban aysan halkaasi ka soo gudbin Mas'uuliyiin ka tirsan dawladda Ruushka ayaa shaaca ka qaaday isbahaysigan oo ay ku midaysan ilaa 6 dawladood in ay u codeeyaan in kooxahaasi lagu la dagaalamo deegaanada gudaha dalkaasi Afghanistan ka hor inta aysan ka soo farabaxsan xuduudaha dawladdaasi Afghanistan ay la wadaagaan dawlado dhowra cabsidan ayaa waxay timid kadib markii kooxda Taliban ay la wareegtay magaalooyin dhowr oo dhanka xuduuda ku yaala iyadoo sidoo kale u dhawaatay magaalo ku taala xuduudda Afghanistan iyo Shiinaha walaacaas ayaa waxa iminka uu ka dhashay wixii ka dambeeyay markii ciidanka Mareykanka ay ku dhawaaqeen inay gabi ahaanba isaga baxayaan gudaha dalkaasi Afghanistan September ta soo socota macluumaadyada soo baxay ayaa waxay sheegayaan in Mareykanka uu doonayo dhaqso inuu soo gabagabeeyo joogitaankiisa ciidamada ee gudaha dalkaasi Afghanistan macluumaad kale oo gudaha Afghanistan ku saabsan ayaan goor dhow eegi doonaa balse markan aan ka hormarinno Haiti iyo waxyaabaha ka dhacay Wararka naga soo gaaraya waddanka Haiti ayaa waxay sheegayaan in ciidamada amaanka ee dawladdaasi ay toogasho ku dileen ilaa 4 xubnood oo looga shakisan yahay inay yihiin shakhsiyaadkii ka dambeeyay qaarijintii ama dilkii loo geystay madaxweynaha dalkaasi Haiti Jovenel Moise oo lagu dilay gudaha dalkiisa laba xubnood ayaa sidoo kale gacanta lagu dhigay sida ciidamada booliska ay xaqiijiyeen dilkan ayaa waxaa la sheegay inuu ka dhacay hooyga uu madaxweynaha ka deganaa gudaha dalkaasi Haiti saraakiisha ciidanka booliska u hadlay ayaa waxay shaaci ka qaadeen in 4 xubnood ee goobta ay ku dileen kadib markay ku tilmaameen calooshood oo shaqeystayaal doonayay inay amaanka waddankaasi ay qasaan waxa kale oo saraakiisha ciidamada ay sheegeen in gacanta lagu dhigay laba xubnood oo kale oo la toonsan yahay inay yihiin kuwii ka dambeeyay falkii habeen hore lagu dilay madaxweynaha dalka Haiti xilli uu ku sugnaa gurigiisa waxaa sidoo kale la dhaawacay xaaskiisa General lagu magacaabo Leon Charles ayaa isagoo warbaahinta la hadlay waxa uu yiri waxaynu soo qabanay xubnahan oo doonaya inay ka baxsadaan goobta falka dambiga ay ka geysteen waxaan sidoo kale gacanta ku haynaa laba xubnood annaga oo toogana ilaa 4 kale kuwaas oo calooshood u shaqeystayaal ahaa ayuu yiri sargaalkan
Master Moyes oo kontan iyo saddex sano jir ah ayaa wuxuu ahaa ganacsade hore waxana xafiiska dalkaasi hayto u qabtay sanadkii 2017kii isaga waa la dilay xaaskiisina dhaawac ayaa soo gaaray waliba mid daran kadib markii kooxaha hubaysan ay ku weerareen dhismaha uu ka degan yahay caasimada dalkaas Mas'uuliyiinta dawladda Mareykanka, dawladda Ingiriiska, dawladda Turkiga iyo xubno kale ayaa cambaareeyay falkan oo ay ku tilmaameen in uu ahaa mid lagu carqaladeynayo horumarada ballaaran ee dalkaasi ka jira. Wili barnaamijka falanqaynta siyaasadda iyo arrimaha sirdoonka ayaad MARACADDE shuu ka daawanaysaa markaana aan eegno Afghanistan. Dawladda Afghanistan ciidankii ugu badnaa ee military iyo commandos ayaa waxay u daabushay gobolka lagu magacaabo Badigis, halkaas oo la tuunsan yahay kooxaha Taliban inay dhaqdhaqaaqii ay ka wadaan. Ciidamadii ugu badnaa ayaa gelinkii dambe ee shalay waxaa loo daabulay gobolkaasi iyadoo oo ujeedada ay tahay in gobolkan uu ku yaalo xuduudda Turkmenistan iyo Afghanistan aanay ku sii baahin kooxda Taliban maalmo uun kadib markay qabsadeen magaalooyin dhowr ah oo gobolka ku yaala. Kooxda Taliban ayaa gacanta ku dhigay deegaanka lagu magacaabo Qaalinooy oo ka tirsan gobolkan isla markaana ah magaalada madaxda gobolka. Wasaaradda Gaashaandhigga ee dawladdaasi Afghanistan waxay shaaci ka qaaday ciidamadii ugu badnaa ee commandosa ee halkaas ay gaareen si dib looga qabsado ciidamada Taliban deegaanada gacanta ay ku dhigeen. Howlgalkan ayaa waxaa la sheegay inuu yahay mid gabi ahaanba ciidamada ay ka sameyn doonaan gobolka iyadoo laga hortagay isbalaarinta kooxda Taliban. Taliban waxay doonaysaa inay gacanta ku dhigto gobollo badan oo dhanka waqooyi ee dalkaasi ah iyadoo ujeedada ay tahay inay gacanta ku dhigaan ilaha dhaqaale. Oo ugu yaraan military ahaan haddii gurgurtan dawladda aysan kula gelin ay deegaan ahaan kula galaan. Taasina cabsi xoogan ayay ku abuureysaa wadamada Aasiyada dhexe. Waxaana walaaca ugu badan muujinaya dawladaha xuduudda la leh dalka Afghanistan oo xiisadaasi ay gobolkooda ay ku sii baahi karayso. Afayeenu hadle kooxda Taliban oo lagu magacaabo Sabiixillaahi Mujaahid wuxuu sheegay inay gacanta ku dhigeen deegaano dhowr ah oo ku dhow magaalada Kabul, sidoo kalena ay doonayaan inay gacanta ku dhigaan wadada weyn ee gasha caasimada dalkaasi. Si ay ugu yaraan ay u carqaladeeyaan dhaqdhaqaaqyada gaadiidka isaga kala gudbaya magaalada Kabul iyo gobollada kale. Dhinaca kalena dawladda Britain waxay ku dhawaaqday sii joogitaankooda ciidanka militariga dalka Afghanistan in la soo gabagabeynayo. Dawladda Britain waxay ahayd dawladda labaad ee sanado badan ciidankooda militariga ka joogeen gudaha dalka Afghanistan. Ra'iisul wasaare Boris Johnson ayaa sidaasi ku dhawaaqay kadib markii uu hortagay baarlamaanka, waxaana uu sheegay in la soo gabagabeyn doono joogitaanka ciidanka Britain ee gudaha dalka Afghanistan dibna ay guryahoodii ugu soo laaban doonaan. Ku dhawaad 750 askari ayaa Afghanistan kaga sugan dawladda Britain, waxaana la sheegay in qaarkood ay gudaha dalkaasi gabi ahaanba isaga soo baxeen. Ku dhawaaqitaanka in la soo gabagabeeyay ciidamadiisa ayaa wuxuu sheegay inay ku qaadatay ku dhawaad 20 sanadood ay ku lug lahaayeen howlgalada dalkaasi ka soconayay. Boris Johnson waxa uu sheegay in tani ay noqon doonto mid rajo weyn ka qabaan ciidankooda iyagoo badqaba inay dib ugu soo laabtaan gudaha dalka Britain sidoo hadalka u dhigay. Ugu dambeyntii madaxweynaha dalkaani Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa wuxuu iclaamiyay inay doonayaan in la soo gabagabeeyo ku tiirsanaanta agabka difaaca ah oo ay ka soo iibsanayaan dawladaha reer galbeedka ama ajaanibta. Madaxweynaha dawladda Turkiga ayaa hadalkan shalay ku dhawaaqay waxaana uu shaaci ka qaaday in gabi ahaanba ay doonayaan in la soo gabagabeeyo inay ku tiirsanaadaan waxyaabaha lagama maarmaanka u ah soo saarista hubkooda oo ay ka soo iibsanayaan wadamada reer galbeedka. Waxa uu sheegay inay sii wadi doonaan maalgelin lagu sameeyo warshadaha difaaca ee dalkaani Turkiga iyadoo oo taasi lagu soo gabagabeyn doono in ay dalka dibaddiisa ka soo iibsadaan agabka u baahan yihiin si ay hub u soo saaraan. Erdogan wuxuu si aad u cambaareeyay wadamada qaar inay ka soo horjeesteen codsiyo dawladda Turkiga ay doonayso inay kaga soo iibsato noocyada kala duwan ee hubka. Taasi badalkeedana waxa uu sheegay inay ku taageerayaan kooxa argagixiso uu ku tilmaamay oo Siiriya ka dagaalamaya iyo kuwa kale oo doonaya in ay la wareegaan ammaanka deegaanada xuduudda dalkaani Turkiga. Kooxaha YPJ oo ka dagaalama Siiriya iyo PKK ayuu sheegay in taasi badalkeeda lagu hubeeyay halkii dowladooda loo diiday si sharci ah inay ku soo iibsadaan noocyada kala duwan ee hubka. Ugu dambeyn waxa uu sheegay inay doonayaan inay gabi ahaanba soo gabagabeeyaan ku tiirsanaanta wadamada kale ee ajaanibta ah oo ay ka doonayaan inay ka soo iibsadaan noocyada kala duwan ee hubka. Falanqaynta siyaasadda iyo arrimaha sirdoonka ee MARACADDE waa nagaynta macluumaadkan kan xigintaan ku kulmi doona nabadgelyo.